saxafi cabdiraxmaan axmed al-sarayaa deeq lacag u qaybiyay dadka danyarta kuwa maskaxda wax ka qabay dadka curyaamiinta deeqdaasi oo uu soo wakiilatay gabadh muxsinada oo ku sugan carriga khaliijka carabta ayaa dhammayd $87 taasi oo soo qaadisteeda wakiilka ahaa maxamuud maxamed cabdidheere ugu horeyna waxaa deeqdani ka mahadceliyay dadka iyagu ka faa'iidaystay waa u duceeyey waxaan ugu duceeyey cafi iyo caafimaad baan ugu duceeyey cibaado cimri gaadha baan ugu duceeyey baraka cimri gaadha baan ugu duceeyey inshaa allaahu ifiyo aakhiro tii libaantay baan ugu duceeyey in nabada ay soo gaarsiiyo xaalkan oo i keenana si leeg baan ugu duceeyey waan u duceynaynaa gabadha deeqdaa u soo dirtay inantaa miskiinada ay xanuunsanaysaa iyo wixii noo keenaba waan u duceynaynaa gabadhaa nooga soo dirtay khaniishka waan u duceynaynaa way bogtaa waa gabar xanuunsanaysa 15 sannadood bay waalay ha inantaa inantaa qadiiska joogtaa ilaah jannadii ha geeyo ilaah jannadii ha geeyo ha adigana ilaah ha idin barakeeyo anagoo u baahanahay qaliishka inoo deeqda nooga soo dirtay waanu mahad celinaynaa iyona ilaahay waajib khayr qaba ha ka siiyo inta noo keentay baanu iyagana u mahad celinaynaa na soo gaarsiisay khayr alla ha siiyo anugu waxaan haystaa inaan xanuunsanaya in doore xanuunsanaya haddana 25 jir maraya intaan tacabsanaa oo intaa ku haystay uguna samrayay hadda noogu samrayo wixii deeqda u keenana ilaahay ha ka waajibsiiyo gabadha sadaqada usoo dirtay wixii baahan ama ha dhegalaadeen ama ha indhalaadeen ama ha curyaan ha ahaadeen ilaahay cawilkeeda ha siiyo ilaahay jannadii ha ku geeyo ilaahay ha ugu deeqo deeq wanaagsan oo xaggiisa ilaahay ka keenay gabadhaa ilaahay ha siiyo wixii dadka bini aadanka gargaarana ilaahay ha caawino 3 hablood oo dhegela oo halka ii jooga maanta deeqda la siiyey $50 weeye waxaa soo diray gabadhaa la yidhi khaliiskay joogtaa magaceeda xitaa layma sheegin ilaahay ha caawiyo waa dhowr wiig oo isku soo wareegay bay dhacay mara waa mantagaysaayo naftaba waa laga faydayaayo iska mantaga unba laga dhuraya marka mantaga laga dhurana waa suuxaysaayo leemdiba iska noqona halkaayaan mar mara sidii waalibay samaynaysaayo waa cararaysaayo waanad baqaban karayno waa ku marka istaraado soo qabana waa ku dilay addeerilaa 7 sano saasay ahay ilaahay caafimaad ha siiyo gabadha khaliifka joogta ilaahay caafimaad ha siiyo allah ilaahay ha gargaaro iyo inta noo keentaba ilaahay ha barakeeyo ilaahay ha barakeeyo anoo dayar baanu nahay dadka bukana waanu haysanaa ilaahay ha barakeeyo ya labadaa gabadhood waxatee gabadhu waa waali waa la mid wataade naga carartay wata qoryaha u dhigaayey maxaa ku xidhayay sidaas baan ku xidhaya gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay saxafi cabdiraxmaan axmed ilsar oo isagoo ka warbixiyey deeqdan lacagta halkan ku soo gabagabaynay annagoo ilaa shalay qaybinaynay deeqo lacag ah oo ay soo dirtay gabadh muxsinada oo ku nool waddanka khaliijka carabta isla markaasina u soo wakiilatay maxamuud maxamed cabdidheere oo isagu dhowaan soo gaaray magaalada ceyrigaabo laakiin inta badan ama si ah qurbajoog ku nool isla khaliijka deeqdaasi waxa ay dhammayd $87 u dhiganta $4,000 oo markii la bedelay noqotay $87 waxaanu ka qaybinay xaafadaha xaafad Soomaal xaafada Dayacan iyo sidoo kale deegaan magaalada gudaheeda oo aanu siinaynay dadka dhimirka wax ka qaba kuwa curyaaminta iyo kuwa danyarta iyagu haysanin waxay karsadaan ama ay cunaan dad yowgaasi dhammaantood qiyaasan waxay isku dhan yihiin 20 qoys ku dhowaad dhammaana deeqdaasi waxaan u bixinay sidii loogu talagalay.